السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته. هلكنينا وتارتي في داوود كوسو دواده برنامج كيني وحويدينو قال كشغنا قضبدا وريه وعلى نديكاين عريدك وحو غدورو هو انتي لاس عانود او لغلا يهاي ديق يا دهعان يا قيل لو دراي غروه غودوميا تاشو كوسو لابن يا هرغيس يا وركي وابري او كبيري دونو ciidamada ka goostay guutooyinka mahad cambaash iyo qaybta toddobaad oo ku jawaabtay faras oo gacdintaada iyo gudmadaada isla sug madaxweyne biixi oo gambar kula diiday gudoomiyahan cilkana joogin dhulkana joogin wasiir la xosa oo lagu madhoodheeyay wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha dani oo isu diyaarinaya inuu wax ku darsado intii la doortay maxkamadda Pakistan oo soo jeedisay in la iska sii daayo Imran Khan dabra weerar ka dhacay qeydka kala sooca Mexico iyo Mareykanka Ukraine oo sheegtay inaanay hedin karin guruuf lagu ekeeyo Ruushka iyo waliba baydari dad ku toogtay daas ganacsi oo ku yaala Jarmalka wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ah ayaan jahaynaa ku soo dhawaada barnaamijkeen ciidamadii ugu badnaa ee ka goosta ciidamada qalabka sida Soomaaliland gaar ahaan qaybta toddobaad ee uu hoggaamiyo taliye guuto mahad cambaashe cilmi ayaa maanta ka soo muuqday warbaahinta kala ologa waxay sheegeen inay guud ahaanba ka soo xay marteen maamulkii ay hore uga tirsanaayeen ee Soomaaliland ugu horeyn in ciidamadaasi ka mid ahaa oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay Soomaaliland gadeeda yaqaanaan oo gunteeda yaqaanaan oo gosheeda yaqaanaan oo goobaha ay u hoyato yaqaanaan waxay sheegeen inay iyagu goobaha ka saari doonaan oo ay si weyn uga dhareegsan yihiin dhammaanba tabaha gudaha iyo xeeladaha ay adeegsadaan ciidamada qalabka sida Soomaaliland ciidamadaas ayaa ku toodooday inaanay Soomaaliland dib u sii fadhiyi doonin gobolka magaalada Laascaanood gaar ahaan meesha la yiraahdo Hartiliqe ama Hartiyimi sidoo kalena lagu magacaabo Goojacade waxay damuuniyeen inay dardar horle ku kordhin doonaan huwanta sii dhimanaysay islamarkaana ay hadda kor u soo qaadi doonaan niyadooda iyo niyayurkoodaba xagga kale iyaguna ciidamada qalabka sida Soomaaliland gaar ahaan qaybta toddobaad oo aanu la xiriirnay ayaa ka hadlay wararka sheegaya inay jiraan ciidamo ka goostay Soomaaliland islamarkaana ku biiray kooxaha huwanta ah ee ka aadamiyeysta gudaha ceelka Laascaanood waxay noo bitiyeen inay jiraan hal gaari oo ay wateen unug beryahanba dabad wareeg ahaa kuwaas oo hore uga goostay ciidamada qaybta toddobaad ee uu hoggaamiyo sareeyo guud ahaan cambaashe waxay tibaaxeen in waxa la buubuuninayaa ay yihiin wax ka yar toban askari oo ay hadda ku soo dhex dareen kooxaha huwanta ahi marya calastii hore uga joogtay gudaha magaalada Laascaanood kuwaas oo ay soo geliyeen tuuto jaaba jaaba ah laguna xoojiyey qolyaxanta tuluqa oo reer Laascaanooda waxay ka dhawaajiyeen ciidamadaanu la xiriirnay inay duulkaasi ahaayeen wax hal gaari qaadi karo waxay sheegeen in kooxaha huwanta ah oo hadda ku jira wiiqdii ugu dambeysay ay u toogahayaan inay sameeyaan abaabulkoodii ugu dambeeyay kaasoo ay ku muujinayaan inay weli nool yihiin ugu dambeyntii ciidamada qalabka sida Soomaaliland gaar ahaan qaybta toddobaad ayaa ku nucnucsaday inaanay waxba ka bedeli karin isu habar wacasho kasta oo ay ciidamada hawntu sameeyaan kuwaasoo ay doonayaan inay ku wiiqaan cududda iyo tamarta ciidamada qalabka sida Soomaaliland wararka ka imanaya isla ceelka Laascaanood ayaa sheegaya in lagu qaylo dhaaminayo sidii fireeyaha deegaankaasi loola soo gaadhi lahaa waxoogay dhiig iyo dheecaan ah ee la heli karo agaasinka cusbitaalka Laascaanood Axmed Maxamed Xasan oo u dibin jaaqay warjirada ayaa ku halaahlay in degdeg loola soo gaadho wixii dhiig ah la heli karaayo wuxuu ka codsaday in sida ugu dhaqsaha badan loo soo baajeeriyo wixii dhiig ah ay shubi karaan gurboodka gaashaan qaadka ciidamada garaadada beelaha dhulbaantay iyo waliba guddida 33-ka wuxuu ka dhawaajiyay dhiiggii hore ee la shubay ama lagu keenay qulbanku oo iminka isu dhalanagay xinjir wuxuu bidiyay inuu xumaaday oo ay lama huraan tahay sidii guntiga dhiisha ah la isaga dhigi lahaa wuxuu ka tibixsiyay in dagaalo la isku hilboobi doona uu soo fooleeyahay taa darteedna loo baahan yahay in laga sii gaashaanto waxa rabaa inaan halkan fariin u mariyo bulshada gobolada Sool Sinaag iyo Aynam SSC waxa rajeynayaa inay si degdeg ah uga soo jawaabi doonaan khaasatan bulshada ku dhaqan degmada Laascaanood fariintaas oo ah baaq dhiig shubid runtii isbitaalkii weynaa oo aan idinka hadlayo caawi bisha tahay bisha tobnaad bisha shanaad tobankeedii 2023-ka in kaydkii dhiigga uu dhammaaday sababo la xidhiidha bukaanada soo booqanaya isbitaalka oo aad u fara badan iyo dhiigga runtii muddo bila ku dhaca iyadoo runtii awooddii dhiig aan kaydin karnay ay bishaan oo kaydinayso talaagada aan haysano marka bulshada gobolka Sool khaasatan degmada Laascaanood iyo guud ahaan SSC-ba waxaan rabaa inaan ka codsado inay saddexdan cashay soo socda
ay ku shubaan dhammaan dhiigga nooc kasta oo loo baahan yahay. dhinaca kale garaadada dhulbeelaha dhulbaante gaar ahaana garaad jaamac garaad cali iyo garaad jaamac garaad ismaaciil ducaale ayaa soo dhoweyn u sameeyey ciidamo habqana oo sheegay inay ka soo xay marteen ciidamada qalabka sida ee somaliland. waxay sheegeen garaadadu in ragga soo goostay ay ahaayeen nin karmeedkii dagaalada qaraar ka geysan jiray goobaha nafwaag iyo furimaha hore ee dagaalka. waxay sheegeen in askartan lagu keenay baryo uubateen iyo tulaayey. waxay sheegeen in qabiilkoodii ay u soo boholyoobeen isla jeerkaasna la saamixi doono. garaadada beelaha rubaanta ayaa intaa ku dareen colkan ka soo goostay somaliland ay ciidamada huwantaa ku biirin doonaan tab iyo xeelad qambalaac lagu gaarsiiyo gubniyada cagamadooda ee soo haakinaya duleedada laascaanood iyo aagga goojacadda ee mahartiyimi. haragii beenta ahaa ee ay huwanaayeen markii laga siibay ee uu soo baxay midabkoodii rasmiga ahaa iyo xumaantii ay qabeen ay u muuqatay in badan bay garanayaan qiimaha dalka iyo dadku lahaayeen. oo runtii maanta gartay meesha ay qoraxdu ka hesho aad baan ugu faraxsanahay. saakiisana kal maraysa tagaan ogahay oo shiraban oo waxa weeye maanta dulmiga lagu hayo dadkooda iyo dhibka lagu hayo iyo colaadda lagu hayo gartay oo waxa weeye waxaa la xafigeen ma wada xiraan haddaba waxnaana ma wada fajiyaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. wariyalkaad nagala socotaan waa TRT V isaguna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka waaberi ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey urur siyaasadeedkooda. wuxuu sheegay in gudoomiye cabdirasaaq ibraahim ataash uu dhowaan ku soo laaban doono ceelka hargeysa isla jeerkaasna uu howlihiisa sii wadan doono. wuxuu bidiyey in howlaha ururka waaberi ay sidoodii usii socon doonaan oo aanay waxba ka xumaan. wuxuu intaa ku daray inay u fadhiyaan sidii uu ataash uga dabshidan lahaa gurigiisii dayaxaa maadaama oo arrinta soo wajahday ee uu isu casilay ay ahayd culays ka soo fuulay deegaankiisa oo ahaa buu yidhi goobihii urur siyaasadeedka waaberi ka filayay ama ka sugaya codka ugu baaxadda weyn. isaguna madaxweynaha somaliland ayaa gadiidkii maanta la soo dheemaalay wareegta madaxweyne oo wambarka kaga hudinayo gudoomiyihii gobolka gabiile iyo cabdiqani maxamuud jiidhe sidoo kalena uu ku magacaabayo gobolna toorel xoseah oo wambarka degniisa doona. madaxweyne biixa ayaa sidoo kale wambar ku malgamay wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga oo ay ka hadaaftay xildhibaan amiina cilmi fariid oo u dukukuurtay sida tan iyo cabuudha baarlamaanka somaliland. dhinaca kale madaxweynaha ayaa guddoomiyihii hore ee gobolka sool cabdikariin aadan xaaji diiriya u magacaabay inuu noqdo balasaabka gobolka gabiley. madaxweyne biixi oo kolkii uu xilka ka qaadayay cabdiqani maxamuud jiidhe ku afgabaasaday inuu meerta yahay xilka qaranku sidaa darteed waxaan talo ku gaadhay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii guddoomiyaha gobolka gabiley ee aniga oo kaaga mahad celinaya wadashaqayntii dhexdeenna taallay iyo weliba sidii aad u soo dadaashay. wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha somaliland ayaa lagula diiday isagana cabdi cismaan dhegeweyne cabdulle. ugu dambeyntii guddoomiyaha dibadmeerka ee gobolka sool ayaa lagu cucubay cabdikariin siciid ow cabdi kaasi oo aan la garanayn in xafiiska uu balawaarsan doono maadaama laascaanood loogu geli waayey huwantiis ugu qaylo diratay. xamilada almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay ugu bushaaraynaysaa walaalaha doonaya in looga xajiyo waalidiinta sida hooyo aabe awo waaye iyo walaal iyo habaryar in arrintaa lagu diyaariyey. xamiladu waxay sanadkan ku samaysay qiimo dhibis aad u ballaaran oo soconaysa muddo kooban. haddaba waxaa kaaga xaji doona dad aqoon sare u leh axkaamta xajka iyaga oo muuqaal kuu soo duubi doona gaar ahaanna meel kastoo ay marayaan. marka dambena waxay ku siin doonaan xamladu shahaado caddaynaysa. waxay kaloo qabanaysaa dalabaadka walaalaha doonaya inay soo xajiyaan. waxay faahfaahinaa kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. warkeena labaantii ugu gudub doonada waxaan kaga tegayaa intaa warran ee waxaanu ku darnay moogi wax weydiin ogaal ka sheegnaa maxamed aadan dirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante.